بلعد يا جوهر انت ودا حيسا مركان حمر يا جو جوهر نعم حمر يا جوهر انت ودا حيسا وددهد هورتو وددو ودا ادو بربرسن بربر كنا وحو كو كيهي امن درده قواريج تو وحا اسهل ايا اني دولكاس اي سي قاد ما اوسو غلان وحا كو كا بربر كو ودد هيستا ee wadadu haday ahaan lahayd wado wanaagsan oo baabuurtu si fiican u marto oo aan problem iyo dhib halka baabuur oo xamuulka waxa laga yaabaa inuu saddex habeen ama afar habeen iyo afar maalmood ku sii jira laga yaabaa burburkaasi wuxuu qayb ka qaatay marka amni darada taas marka waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle iyo dawladda federaalkaaba in la iska kaashado wadadii wax laga qabto horta koow amnigeeda hadda runtii dagaal badan ka dhacay meeshan dib badan ay ka geysteen qawaarijta inta aanan hadda qaybta imaanin maalintan qaybta nimid waxaan ka bilaawnay shaqadeena wadada magacaabistii qaybta la soo magacaabay wixii ka dambeeyay waxaan aad xoog u saarnay in wadada la furo marka hore wadadii waa furnay ciidamada degan sidii waaga hor ugu soo dhumaaleysanayeen uguma soo dhumaaleystaan waxa gaadmadii oo miinada iyo wixii ay dhigi jireen runtii aad ay u yaraatay wax badanna waa laga qabtay waxaan leeyahay amniga wadada Balcad iyo Jowhar Muqdisho iyo Jowhar isku xirta ah amnigeedu hadda waa wanaagsan yahay hadda aad u fiican yahay wixii maxaan ku raadaa waqtigii aan howlgalada ka galnay ciidamada aan dejinay ka dambeeyay cadowgu dhibaato ku noqday midda kale nimanka qawaarijta Al-Shabaabka awood hadda ay leeyihiin oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uga hortagaan guud ahaan ma jirto waxa ay meelaha la ordaanay waa miino waa dhagar gaadmo waxa noocaasa marka waxaas hadda waa ka gudubnay runtii waxay joogtaa hadda meesha waxa laga soo qabtay lagu qabtay ilaa iyo 19 miinaha lagu qabtay iyadoon qarxin la soo saaray ciidamada qaybta dowladana ciidanka dhulka ay soo saareen lagu qabtay raggii lagu qabtay ee qaarkood hadda xiran yihiin waqtigaas qabashada la bilaabay wixii ka dambeeyay miinada aadan uga roonaanay waxaan rajaynaynaa in wax badan oo badan oo kale ay qabsoomaan hadda dhulka ay ka soo faafi jireen oo ay wadada uga soo faafi jireen ciidamada ku faafa hadda oo taga subax iyo habeen galab iyo maalin waa la taga ciidamada saa u dhex socda marka Al-Shabaab wax awooda hadda meesha ku haya ma jirto nin dhuumaalaysanaya mooyaane wax kale oo hadda jiraa ma jiraan adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida